magaalada dahar ee caasimadda gobolka Hailan ayaa sanadka sii dhamaanaya ee 2020 waxay ku tallaabsatay horumar abidkii u ballaadhnaa. Magaalada ayaa majaraha u qabatay horumar ballaadhan oo guud ahaan laga dareemayo gobolka. Dhawaan ayaa ahayd markii laga hirgeliyey xafiiska adeegga bulshada ee xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, kaasoo muddo kooban u furnaa ay soo gaadheen baahiyaha magaalada, kadibna xafiiska u daahfuraya mashaariicda horumarineed ee wax laga qabanayo baahiyaha ka jira magaalada. Haddaba mashaariicdan horumarineed ayaa waxay isugu jiraan jidadka halbowlaha waa magaalada Dahar oo guud ahaan laami casri ah la saaraya, laguna xidhay leydarka cadceedda ku shaqeeya, gaadhi nooca gargaarka degdega, dhisidda guriga dowladda hoose iyo suuq weyne si casri ah loo habeeyey. Dhammaan mashaariicdan oo soo wada gaadhay degmada, iyadoo haatan waxna ay dhammaadeen dhisidooda, halka inta kalena ay marayso meel gebageba. Mashaariicdan xawliga ku socota ee gobolka ka wado wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga ah mudane xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan ayaa xubno u matala maamulka Puntland ee ku sugan gobolka. Waxa ay sheegeen in mashaariicda uu hirgeliyey xukuumadda uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, taas oo dhabarja ballaadhan ku ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya horumarka ay ka wado gobolka. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Dahar ayaa soo dhaweeyay horumarka ballaadhan uu gobolka ka wado xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan. Waxaanu ka hadlaynaa wixii noo muuqday oo aanu aragno oo aan qarsoonayn. Waxa weeye annagu halka waxaanu ku haynaa mashaariic, laamiyo, dowlado hoose, guryo, solaro iyo waxyaabo badan oo soo socda ilaa ceelaayo. anigu waxaan ahay qof weyn, muddaan jiray dowladdii Siyaad Barre, tii aad u garan maayo Cabdirashiid, ilaa wixii ka dambeeyay wax noo keena oo aan federaalka ahayn maba aanu arag. Federaalka waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay 100%, waxaanu kugu bishaaraynaa farxad iyo wax wanaagsan. Waxaan leenahay farmaajana Ilaahay meesha ku soo celiyo. Waan leenahay wasiirkayaguna maba dhaco. Saanu leenahay weeye annagu. Waxaanu leenahay oo kale xuquuqdayad inaga maqnayd, wax noo dhiciyaan rabnaa, waxna sagsaaga ma rabno. Nin kastoo hadlo isagu lacag qaatana annagu ma danaynayno. Danahayaga wadanaa, danahayaga waxaan leenahay federaalka soo dhawow. Runtii Dahar marakan iyo mataqaana waqtiyada hore mataqaana farqi weyn baa u dhexeeya oo mashaariicda baa iyo faraha badan baa ku soo kordhay. Runtii horumar ballaaran baa ka socda degmada Dahar iyo gobolka Hailan. Runtii Dahar isbeddel ballaaran baa ka socda. Isbeddelkaana waxa hormuud u ah wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan oo mashaariicdan hormuud u ahaa degmadan soo gaarsiiyey, iyadoo aysan jirin wax mashaariic ah oo Puntland ka yimi 22 sano ee Puntland jirta. Waxaan aad u soo dhaweynayaa Jamaal Maxamed Xasan, waxaan aad u soo dhaweynayaa mashaariicda ballaaran iyo horumarada ah. Taa wixii muuqda muhiim gala, wixii muuqda baa muhiim gala. Waa kaa waddankii waa aragtaan quruxda, waa aragtaan sawiradooda, maxaan ku dhahay meelba ay yaalin waa aragtaan. Wixii muuqda muhiim gala, waxaanu ka hadlaynaa waxa muuqda, maaha wax qarsoon aanu ku hadlayno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, ha noolaadaan leena mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Mashaariicda iyo horumarka socda degmada 2020 Dahar waxay ku tallaabsatay barnaamijyo aad loo mahadiyey oo dadweynuhu aad u soo dhaweeyeen. Infrastructureka oo kale, waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha ay kow ka yihiin mashaariicdaas. Mashaariic muddo badan Dahar sugaysay bay ka mid ahayd mashaariicdaas oo ka yimid dhinaca federaalka. Wasiirka qorsheynta mahadda koowaad iska leeyahay, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, wasiirka qorsheynta oo ah wasiirkii deegaankan ka soo jeeday xildhibaanna ah deegaan doorashadiisu tahay isla degmadan Dahar, shaqo wanaagsan iyo wixii looga fadhiyo soo qabtay oo ay ka heshay degmada Dahar. Marka loo eego kuwa hadda socda, uu kow ka yahay wadada tan laamiga hal kiilomitir iyo bar ah oo isku xirta magaalada gees ilaa gees, oo martana meelo muhiim ah aadna looga faa'iidaystay. Waxaa ka mid ah suuqan weyn haddana inay istaaganahay oo markii hore suuqii degmada Dahar ahaa, laakiin bilicdiisu ayna wanaagsanayn. Sidii waxa dhul dadweynu ku yaalaa oo danguuda, laakiin ma habaysnayn markii hore. Iminka waa la habeeyey, iskutashi maana dadweynihii lagaga raray. Waxaa kaloo weheliya layrkan ku taxan ee wadadan quruxda badan ku taxan ee hadda wadada dhammaatay, solar light-ka oo aad tiradiisu u badan tahay,
مقالات بلعده نسوي أو كغيب غاتي بلعده أو حياه بهادر أمني كغيب غاتي دتك وياي الكودوي كم رأيك كغيب غاتي أو أول لبك وهاي ده اللي يرجع استعمال جرين وحكروا نص الحياة نوع فريان رهذا اسمه هندور ده هسه أو مقالات وانا هرول هين لوكال جوفرمنت جا ما له كوش غيان أما أقول هدي كنكو قري هذا وروح بدنا نبيع لسوا نكتير نخاله هذا بدنا نكو بحي ما هذا صرنا إلى هاي بس كله waxaa soo dhindhiriyay oo aranagu aaminsanahay dadweynaha degmada dhaar daanahay oo wasiirka qorsheynta ahna xildhibaanka deegaan durashisa tahay degmada dhaar marka hore ilaahay subxaanahu wa ta'ala noo maaragtay noo suura galiyay baanu marka hore ilaahay baanu mahad celinayna marka xigta jamaal wasiir jamaal waxa weeyaan in badan baanu mahad celinayna because waa haliyay wadankiisa ayo waxaan wuxuu loo idmaday buu qabtay wixii loo idmaday buu qabtay wax badan baa dhulka joogi jiray oo wasiir noqon jiray maxaan ku yiraahdo xildhibaan noqon jiray waa haliyay baan waa ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa weeyaan maarata jidka ha u nuuro jidka sidoo u nuuray oo u hagaajiyay oo maxaan ku yiraahdo fakarkiisa iyo maxaan ku yiraahdo maskaxdiisa u geliyay waxan iskama yimaadeen waxa isaga un baa sabab u ah jidad badan baa waxa weeyaan hay'adahan jidkan hadda qaatay dhul way jiri jireen way joogi jireen laakiin waxa weeyaan demeshan meel go'doon ku jirta bay ahay horumarka gobolka Highland Highland wuxuu jiray 75 sano ilaa 78 dawladda dhexe maxaa siyaad bare horumarka maanta soo gaaray ma aan arag dawladda dhexe ma aan arag maamulada hadda naga jira labada dhinac Puntland iyo Somaliland midna aan horumarka ma arag waxaan u sheegaynaa dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya wasiirka qorsheynta xeerarka caalamiga ahna xildhibaan federaalka waxaan leenahay jiro joog Jamaal Maxamed Xasan dhahar waa ogtihiin waa gobol weyn oo baaxad weyn guul weyn buu soo hoyay guul weyn wuxuu keenay solaradii wuxuu keenay wadadii wuxuu keenay suuq 200 oo albaab ah wuxuu keenay oo kale ilaahay ma qarin waad aragtaan caalamko dhan baa laga arkaa wuxuu keenay oo kale gurigii ay ku shaqeysanayeen maayirada barasaabka kulli dowladda hoos oo dhan wasaaradihii oo dhan buudhis Jamaal waxaan leenahay waxqabadkaaga ilaahay wa subxaanahu wa tacaala aakhiro jisa kala akhir ilaahay baa ka abaalmarin kara muwaadin weeye Soomaaliyeed waa muwaadin dhaba waa muwaadin u dhashay gobolka Highland xuduntiisana waxa ku aasantahay degmada dhahar bay ku aasantahay Jamaal Maxamed Xaad Muuse Jamaal waxaan leenahay jiro joog cimrigaagana la hadheero ilaahay subxaanahu wa tacaala aad baan u soo dhaweynaynaa mashaariicaha ka socda gobolka iyo madiqada gobolka Highland waxaan u mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiir Jamaal oo qayb libaax leh ka qaatay inuu gobolka horumarkiisa aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay Jamaal Maxamed ee ka gaadho aad baan u soo dhaweynaynaa sababta waxa weeye mashaariic badan buu ka hirgeliyay wadanka iyo deegaankaba wasiirka qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan iyo dowladda federaalka ah waa u mahadcelinaynaa cidii ay soo martay oo kaleeto iyaduna hawlka geysatay sida Puntland oo kale iyaduna sidoo kale waa u mahadcelinaynaa inkastoo mud Puntland aanay macno weyn loo lahayno muddo badan bay waddanka joogtay waxna kama qaban la taaban karo oo macno leh marka sidaa darteed wasiirka waa u mahadcelinaynaa mahadna ilaahay ba iska leh mahadda labaadna isaga iska leh iyo dowladda federaalka ah waxaan aad u soo dhaweynayaa mashaariicda ballaaran ee ka socda degmada dhahar ee ka mid yihiin suuqa hadda gabagabeysha gabagabada maraya laamiga oo hadda soo gabagabeeyay iyo dowladdi hoose oo waxa weeye iyadu turaal la xarigi laga jaray hadda ku shaqeynayaan golaha deegaanku waxa mashaariicda gacan weyn ka geystay oo fuliyay waxa weeye inooga timid dawladda federaalka dawladda meesha tan ku nasub sheegata oo Puntland wax horumar ah oo waxa weeye ay soo gaarsiisay 22 sano ay ka dhisnayd ee dhisnayd ma jiro bal iska daa inay wax soo gaarsiiyaan tan ay soo hortaagaan in carqaladeeyaan ay mararka qaarkood ay ku dhiiradaan balse dadkan ku nool degmada dhahar baa waxay yihiin dad iyagu waxa weeye isku tashada oo waxa weeye deegaankooda inay horumariyaan markasta waxa weeye u heelan waxaana mahadda koowaad iska leh ilaahay baa horta mahadda koowaad iska leh waxaan uga mahadcelinaynaa wasiirka qorsheynta qaranka
جمهورية الفدرال الصومالية جمال محمد حسن ومشاريعنا إن هيرجلان ووحوية دهاري مشاريعنا هشو نسوق هرمود وين كها قبل ما إحنا كقاتي مدن حلبان جمال محمد حسن هي وح أو تصال النقنية مدن يالبضنا ودي كان دور الشدود الجبين داود يالنتا أيام كسو كوبي برامج كجار كها وحدا وندو تر برامج كان إيه برامج كله وردي كدي يرندون مقرضة دهاري حرونت جبل كهيلان